السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalahayga qaaliga aniga waa walaashiina kaltuum cooking waa nin salaame meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan kusoo dhawaada channelkayga gacmo furan kusoo dhawaada walaalahayna hore walaalahayna cusub kulligiina soo dhawaada dhaha iga soo dalbadeen foornada lagu sameynaa qudaarta hadda iscaateynayso sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad ku samaysid qamadi madow marka waa kana saliideeda almond waaye inta waxaan ku haystaa zabaadi ama yogurt inta waxaan ku haystaa sisinta waaye oo shiidan macal saliideeda waxay is wadato burcado waaye 200 gram waaye zucchini ama waxa waaye kuuso hal xabee iyo 3 xabo oo karooto u baahanahay oo dhexdhexaad ah 2 xabo oo jeex liin ah 4 xabo kun iyo saaraaga inta waxaan ku haystaa basal waaye hal xabo basal waaye oo dhexdhexaad ah iyo 6 xabo tuun 6 tuun uma baahni 2 xabo u baahanahay inta waxaan ku haystaa basbaas waaye basbaas kuleel 3 xabo aan soo gogoyay aad soo yareeyay inta waxaan ku haystaa 3dan shay waxa oo cusbo iyo filfil madow iyo tuun shiidan waaye inta waxaan ku haystaa baqdoonis waaye asana aad u soo yareeyay wax yar ah hadda waxaan ka bilaabaa soosta waa kana baaquligeyga alaabay kulli waa keystay tuuntan ku bilaabaa 2 xabo aad daarta tuumo saarto yeelo marka waa kaas waa kana basbaaskan ku bilaabay baqdooniskan ku xijiyay cusbada hal qaando waaye qaando shaah lagu labto liin dhanaanta jeexi weyneed waaye zawaadi 4 qaando u baahanahay qaandadan aad u buuxdaa 4 qaando daxiiniyadan ku shubanaa soosta hadda waan isku qasaa marka geesan iska galeexinaa qudaartayda rabaa inaan hooshto tan waxaan soo qaaday geedii wax ku hoolinaay kuusada markaa hoqo hal karooto ku xijinaa karootada markaa ku xijiyo marka saaraagaan soo qaadanaa wuu ii dhaqan yahay asiga marka hal gobol aan igto waa kana xabadana soo qaadanaa kulay waa u jeedin geedan qof kasta fudeed u tahay qof kasta ma dhibays geedan fudeed oo guriga ay ku taal howl badan ku qabanaysaa waa kana basashan ku shubta halkayga xabo cusbadeeda halka qaando ku shubana filfil madowdeeda hal qaando ku shubana aad u buuxin tuunteeda waa kan hal qaando buuxdan ku shubana waa kan afartay wax ukuna ku jabsanayaa hadda qofku maajiga jecel maaji ku darsan kartaa laakiin ani maaji dooqay maaha aad uma jecli liinteeda waa kana jeexiga ku miiranoya hadda wax yar isku qasaa ukunta iyo qudaarta hadda waxa u baahan burkan ku shubanaa sida cajiinka kale u qasay kulli waa ku wada gediyaa hadda waa kana diyaar waaye geeska iskaga leexinaa saxankayga soo qaadanaa saxankayga waa kana waxaa rabaa inaan saliid ku shubto hal qaando ilaa geeska iska gaarsiiyo dadka saxanka kaga dhigay waa kana qudaarteeda ku shubanaa kulli waxaan u baahanaa si fiican ugu simo jin waa hadda diyaar ay tahay foornada hadda waa shidanaa foornada markaa shito 250 aan geysanaa ilaa nus saac ku jiray markaan soo bixiyo kadib waa gogoynaa waa kana qudaarteeda foornada ka soo bixiyay 30 daqiiqo iigu jirtay marka ani waxaa rabaa midabkeeda saan marabi gaduud zaaid ka dhig rabaa haddana foornada ku celinaa laakiin muhiimadu waxaa inay qabow tahay iska fiiri hadday qabow tahay markaas aad gogoynaysaa
iyadoo kulul geedda ma gogo-eyso qudaarta kulli way jilcan tahay qof kasta oo ogyahay burka badisidna waxay dhan buro kaa wada naqa ana burka ma rabin inaan badsado qudaarta inay badnaataa rabaa marka waxaan u baahanahay inaan gogooyo ani mindi inaan gogooyo marabo geedana gogoosanaa markaa gogoosid foornada ku xareynay 15 daqiiqo gaduuda ku soo noqonaysaa hadda 3 xabaani tusaa waxaan u baahanahay marka foornada aan geliyo markaan kasoo bixiyo arkaysiin oo kulli aan soo dhameeyo marka waa kana hadda foornada kasoo bixiyay 15 daqiiqo ku soo haay waa kaasa korigood isku nooc waaye insha Allah waxaan ku dhahay qudaarta caadi ma aha qudaartana qofkii oo noocan qudaarta isticmaalka jecel way anfacaysaa saaxiib qudaar naceebkana kastoona u dulqaadatiin waa qudaarta dulqaaday u baahan tahay inuu qofka barto waayo xataa qofka qudaar jeclaynaa jirto waxaan ku laboonayo laakiin faa'iido badan ay ku leedahay naftaada ogaaw bariis iyo baasto wax ku taraayo iyo waxyaalaha saliidda badan leh faa'iido ku malaa caafimaadkana umroono caafimaadka lagu dadaalay walaalahayga qaaliga fiidiyowga intaas ku egyahay daawashada fiidiyowga ku mahadsantihiin assalaamu calaykum